Somaliland qadiyadeeda waa qadiyad Soomaaliyeed halkeedana Soomaaliyu yaala. Somaliland qadiyadeeda waa qadiyad Soomaaliyeed halkeedana Soomaaliyu yaala. Diplomatic pressure lagu abuuro Somaliland waa diblomaasiyadda iyo sharciyada caalamiga aan haysanaan aan ku gacan maroojinaynaa la yiraahdo nooma keenaysa Somaliland way sii fogeynay. Xaqaaiqa adduunyada ka jira waaqaca tilmaamayo xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo Taiwan iyo China miday lahay. China ma xoog ku yaryahay veto power leh adduunyada joogto jasiiradda yartoo Taiwan waa diblomaasiyad barashar waa ku keeni weysa. United Nations ka soo raacday inta ka barashar garay dalkii cilaaqaad la cilaaqaadka ka goosada dhaqaalan ku siinaya wax kastay ku sameeyeen Taiwan waa jirtaa waa joogtaa. Somaliland xal siyaasadeed oo caqli ku salaysan oo Soomaaliyeed annagay naga rabtaa. Inaan keenya cilaaqaadka u goyno iyo inaan jeclaano Soomaaliland noogu imaamayso noogana fogaamayso. Hadba intaan juhdi iyo dadaal gelino qadiyadda Soomaaliland ayay noo jirtaa. Marka meelaha laga doondoonayo oo laga raadinayo qadiyadda Soomaaliland ma jirto. Qadiyadda Soomaaliland Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ka dhexaysaa ayagaa laga rabaa inaan geediirranaan waa inaan yeelano aan ku wajahno dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan aan ku dhiirano aan ku wajahno duruufahooda iyo waxay tabanayaan aan ku jiid ku aqbalno oo aan ku soo xerogelino annaga mas'ala annaga noo taalo iyo ducfi annaga aan leenahay waaye horena waa u soo laheen maantana waa kasii daru haynaa kama soo raayo hayn. Soomaaliland qadiyadeeda waa qadiyad Soomaaliyeed halkeedana Soomaaliyu yaala. Diplomatic pressure lagu abuuro Soomaaliland waa diblomaasiyadda iyo sharciyada caalamiga aan haysanaan aan ku gacan maroojinaynaa la yiraahdo nooma keenaysa Soomaaliland way sii fogeynay. Xaqaaiqa adduunyada ka jira waaqaca tilmaamayo xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo Taiwan iyo China miday lahay. China ma xoog ku yaryahay veto power leh adduunyada joogto jasiiradda yartoo Taiwan waa diblomaasiyad barashar waa ku keeni weysa. United Nations ka soo raacday inta ka barashar garay dalkii cilaaqaad la cilaaqaadka ka goosada dhaqaalan ku siinaya wax kastay ku sameeyeen Taiwan waa jirtaa waa joogtaa. Soomaaliland xal siyaasadeed oo caqli ku salaysan oo Soomaaliyeed annagay naga rabtaa. Inaan keenya cilaaqaadka u goyno iyo inaan jeclaano Soomaaliland noogu imaamayso noogana fogaamayso. Hadba intaan juhdi iyo dadaal gelino qadiyadda Soomaaliland ayay noo jirtaa. Marka meelaha laga doondoonayo oo laga raadinayo qadiyadda Soomaaliland ma jirto. Qadiyadda Soomaaliland Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ka dhexaysaa ayagaa laga rabaa inaan geediirranaan waa inaan yeelano aan ku wajahno dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan aan ku dhiirano aan ku wajahno duruufahooda iyo waxay tabanayaan aan ku jiid ku aqbalno oo aan ku soo xerogelino annaga mas'ala annaga noo taalo iyo ducfi annaga aan leenahay waaye horena waa u soo laheen maantana waa kasii daru haynaa kama soo raayo hayn. Halkani Warda TV kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla markaana si ku cajab geliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla markaana si ku cajab geliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla markaana si ku cajab geliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla markaana si ku cajab geliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla markaana si ku cajab geliya.
sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soo warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaynta si nagu ajab gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soo warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaynta si nagu ajab gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soo warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaynta si nagu ajab gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soo warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaynta si nagu ajab gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soo warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaynta si nagu ajab gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soo warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaynta si nagu ajab gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soo warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaynta si nagu ajab gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soo warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaynta si nagu ajab gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV.